aan oo ku dhowahay walaalkay xaaladii Ukraine saaki subaxii horeeto iyo waxaa qarxay dagaalkii waayahan dhan ee colaadiisu way socotay ee laga baqayay inkastoo Ukraine ay tahay waddan weyn gobollada qaarkood iyo caasimadda ayaa si weyn looga dareemayaa saaki xaaladda anigu khaasatan iyo arday kale oo Soomaaliya waxaan ku suganahay magaalada la yiraahdo Lviv oo xuduud la leh dalka Poland u dhow si haddii xaaladdu ay adkaato aan uga baxsano laakiin dadweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadda Kiev iyo gobollada qaarkood ee wax ka barta ayaa dhibaato xoog la saaka wajahaya bangiyadii internationalka wax lagala bixi jiray iyo xaaladoodu way adag tahay oo lacag lagalama bixi karo xitaa dadka lacaga looma soo diri karo sidaa la socotana dalkan Ukraine wax caasimad aan irahda safaarad ah kuma lahan dowladdeena waxa ugu dhow dalka Ruushka safaaradiisa ugu dhow marka xaaladdu waa sidaa waayahay waxaa warbixin naga siisaa siday wax ku bilowdeen maqalkaada iyo waxa xog oo aad ka hayso duqeymaha raashka uu sameynayo wallaahi horta anigu magaalada aan ku suganahay airportkeeda waxaa kusoo dhacay dhowr gantaal marka maqalka keliya aan ka sheekeyn karaa waa taas aadayna u xoog badeed inkastoo aysan haatan korkeena dagaal saarnay laakiin caasimadda maadaama aan ku sugnayn haddana xogta sidaan ku hayo airborka caasimadda lagu magacaabo Brosbil oo kaleta isaga dhowr gantaala isagana ku dhacday gobollada qaar si toosay dagaaladu uga socdaan waqooyiga sida Kharkiv iyo Dnipro oo ah gobollo ay Soomaaliya fara badani oo arday ku nool yihiin oo wax ka bartaan marka jugtu waa dareemi kartaa dagaal culus oo u dhexeeya dowladda Ruushka iyo Ukraine iyo xaaladda sida ay noqon karto waa qiyaasi kartaa inkastoo aan cabir saxa ka bixin karin maadaama aanan ku sugnayn caasimadda hase yeeshee sida aan maqalka ku hayo way xoogan tahay jugto iyo dagaalka intaba waayahay Soomaalida ka waran walaac ay muujinayaan iyo xaaladooda sida tahay ayaga wallaahi walaaca Soomaalida aad u fara badan yahay waa dareemi kartaa waddan aadan u dhalanin inta badanna dhalinyarto aysan kala garanaynin meelihii ay u bixi lahaayeen safaaradna uusan ku hoolin waddankii sida ay noqon karto xaaladdu waa qiyaasi kartaa walaacu wuu fara badan yahay sida aan hore kuugu sheegay bangiyada internationalka ah sida Premier Bank oo inta badan dadku ay wax kala baxaan saaki wax lagalama bixi karo lacagtii doolarka sarifkeedu way adag tahay doolarku si hoosu aada ugu dhacay lacagta grivanka waddankan la isticmaalo aada ba hoos ugu dhacay way istaageen tareemadii iyo gobollada u kala gooshayay oo caasimadda iyo gobollada dadka u kala qaadayay tagsiyo aada u qaali ah oo aan la bixin karin lacagtooda qaarkood ayaa gobollada qaar u daabulaya dadka marka xaaladdu aada bay u walaacsan tahay saacadaha soo socdana dagaalkuna sii xoogeystaa ay dee u muuqataa dhalinyartuna xaaladoodu wallaahi aad bay u adagtay markii xaqiiqda laga hadlo waayahay waxaa ku sugantaa dalkaas awooddiisa iyo ciidankiisa xoogga badan waa ka haysaa ka waran xuduudda dhanka Poland aad joogtaa gaar ahaan markaad fiiriso awoodda Ukraine iyo Raashka xilligan weerar ah ma isku bacbac dhigi karaa wallaahi horta xaqiiqdii aan sidaa dareemayso aad dabcan anigu hadda kama bixin karo warbixin cad oo ma dhihi karo awood iyo waa dareem kartaa waddan dalkiisii lagu soo duulay oo isdifaac ku jira dabcan wax kastaa lagala kulmi karaa laakiin in Ruushku awood cad oo daandaasi ah uu waddankan kusoo hajimay dabcan dee way caddahay marka mana ka bixin karo sawir cad haatan dee xaaladdu iyo sida ay noqon doonto in Ukrainiyiintu ay dalkooda difaacan karaan hase yeeshee sida haatan ay wax ku muuqdaan waxaad moodaa in Ruushku si awood leh uu kusoo jeexayay Ukraine dabcan dee waxa isbedeli doona iyo cidda uu garabka ka heli doono Ukraine ma sheegi karo hase yeeshee haatan anigu magaalada aan ku suganahay ee xuduudda Poland la leh iyadu waa xaaladeedu way yar degan tahay maadaama Poland ay ku sugan yihiin ciidamo Mareykan ah iyo sidoo kale cutubya ka tirsan NATO ay ku sugan yihiin Poland way adag tahay in dhankan uu Ruushku soo weeraro sababtuna ay tahay in xaaladdu ay dhan kale isu bedeli karto sida uu sheegay Putinna ay isagu tahay hadafkiisa haatan in uu ku ekaado Ukraine waayahay Kiev ka waran meelaha sida aadka loogu dagaalamayo airborka ma ku jirtaa airborka waxay ugu maqala inay dhowr gantaal ku dhaceen haatan dagaalku si toos ah uma soo gaarin caasimadda laakiin waxaa la rajeynayaa saacadaha soo socda
gobollo maadaama uu dagaalku ka socdo uu caasimada soo gaaro. Laakiin caasimadeela haatan waxaa ku dhacay gantaalo joogto ah oo daqiiqadihii kadibba gantaalaha ku dhacaya dadku way walaacsan yihiin, hore kuugu sheegay, khaasatan soomaalida oo halkanna wax safaarad aan kulahayn. Waayahay, ugu dambeyntii ka waran walaacaad qabtaan in dagaalkan uu sii xoogeysto iyo qorshaha ka Soomaali ahaan idin degsan inaa halkaas ugu baxdaan. Wallaahi sidaan kugu sheegayba, Soomaalida halkan ku sugan inta badan waa arday. Ardaduna dabcan dee waxay isugu jireen kuwa gabagaba ah, kuwa bilow ah, kuwa haatan soo socda. Dee wadciguna wadankeena Soomaaliya halkan safaarad kuma laha oo cid maanta nagala talisa dhankaas iyo ama naga caawisana ma jirto. Waxaa igu maqaala ah in dad isciqaamay ay la xiriireen safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya dalka Ruushka. Safiirkuna sida uu sheegay wuxuu codsi u diray dalalka Yurub qaarkood oo ay kamid tahay dowladda walaalahaan nahay ee Turkiga, dalal ay kamid yihiin Belgium sida ugu maqaalaa, waxayna u sheegay inuu warqad codsi u gudbiyey si ay Soomaalida halkaa uga daadkureeyaan haddii ay ka caawin karaan. Waxaana laga sugayaa safiirka in warqadii uu diray jawaabteeda oo ilaa haatan aan soo gaarin. Qorshaha kalena wuxuu noqon karaa haddii dabcan de xuduudaha la furo sida dowladaha ee haatan anugu meeshan kusugan oo kaleeto xuduudda Puntland oo kale haddii la furo, in dadka qaarkood iyo dadka muwaadiniinta waddanka u dhashay maaha Soomaalida keliya, iyo dhammaan dadka kale ajaanibta waddanka ku nool. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.